aryaadaha heer kala maano xabad war ataysiin lama arkay beriga aan idin waran haye igaar balad weyna jooga oo dawladana taageersan oo geed on tora saarana beriga soo hees haye asoo yiri lacasiya li raga markay madax laqdaan yalla kala laca labe loo ma talin maskax loo garoon lacabka ha jabo lolow lolow dabam babam lolow labaad yalla lolow oo yiri war ninkaas oo antar ma saareen geed jiciba oo saara war antar iyo yicib midna lama fuule geed baaru saara geed bar war yaada saw joogtar miya maanta keenteen geedki kala maan baa laga korheysay war waxa sheegaydan maahan jiica laga korheysay hadda kor igaar gobolada dhex ka jeedo ma erayn la yaaw nyaanyo goradaas oo ari geedka nyaanyo dili leeyay war igaatak ma taasana qoon weeyha sooti hadda kor anta fuulay aan ka soo dhaay lug baf itiray waay kula war hadda kor madax isaaqo islaam bay dhaba kabla ka guraysaa inta talyaani u yimid wuxuu yiri kama fashiyamo waxa tiri kabla guradee kama indiyama ayuu yiri hadana karsade hadana biyooga waraabe ayay irti warnii ducada akhris madaxa allah ka shubo feer dhuusa mareebadna waxaan kula yaabay qofkii hadlabeen u ducaynayo maleeyaan markaas aaminta hoos guraya war maanta jidadku waxay raayeen dadkuna meelay maraanay way war aniga maxamed bajaj u saraac weeyse war buur ka dhace maxamed bajaj raaca lugbaan si dib la ugu yimid aryaa lugu xay ka dhibaysatay xaraf dheerad bacaad kaan ogaay toos uga imaajirte maanta waxaa la yiri waxaa la dhagax dhigay wadada afgooy iyo xamar isku xirta oo hadda koor la yiri mashruuc qadar bixinaysa lagu dhisaya berigaasna waxaa la yiri toddobaad kadib uu bilaabanaya dhismihiisu isaga iyo jidka uu jawhar iyo xamar isku xiraba marka in la bilaabi doono beri subax iyo inuu khamiir iskii qadar aan ku ogeyn yahay kala garan maayo war qadar hadda ka horeyda ka dohobya dhagax dhigtay oo ay tiri toddobaad kadib baan bilaabaya toddobaadka qadar hadda waxaan u maleeyay waa toddoba bilood sanatar cabdiqaybdiidna wuxuu yiri ka dohobyood ilaa markii aan dhasho waa la dhisayaa baa lalahaa waraada mashaariicda qadar khilaafka khaliishka inooga maa weelisaa war hoysan lama goodliyaal maysiinka kiraasaday degdeg atinsadinba geeka ra'iisul wasaare khayra in madaxweynaha kiideen lafta gareen in madaxweyne waara lamadi jidooda dhagax dhikeen marka degdega isku dhaafa warka kan rungu barameeya bara dambuna wal dhisi doona war qandaraas kale u dhisaya wadooyinka qadar waxay siidaa la yidhi shirkad turkiya oo qadar maxay shirkad soomaaliya u siin weyday war waxaan la yaabay wadooyin la mari laayahay waxaaliya waa dhisaa war sug jajabka laga mari laayo miinada la geliya laga baabi'inaayo war nimaya u hargeysa canshuurta wada marista waxaa looga yaqaanaa canshuurta godad marista war qadar aan ka hadlaynay xaggee noolada waafta qadar dadkayqa ma jihe qabana mayso howl qurxoon qadar dadkayqa ma jihe qabana mayso howl qurxoon haye are abdullow halkoo barday waana halkoo badiyo dhiiday oo anqa adka kenya waa quwa qadirana iqabame war belo maculimadii qaadiriyada ina shabaabka qabqabata bilowday war war ma haysaane saddexdii qodob oo shalay baahda kala maan soo saartay ganacsatadii qaadka keenaya ka jawaabtay waxay yiraahdeen kolleyba qaadka soomaaliya waa joojinaysaa hortood annagaa joojinayno iska badeynayna beera aryaa ma waadan maqal gaari intuusan ka tagina laga taga waa haday qaadka joojiyaan annaguna waa ka raysanaynaa iyaguna ugaali iyo jabaati iyo jibsi ay cunaan heli maayaan eebago xisbiyada ugaali iyo jibsi ayaa kana dhiba u yaalay dayhe war jawaabtii dawladda Soomaaliya ee Kenya siisay waxa la leeyahay jawaab xirfadeysan oo asluubaysan ayay ahayd waraaqihii hore oo ka soo bixi jiray wasaaradda arrimaha dibadda way ka duwaneed ayaa la yiri marka dawladdu ma deganaashay ka batay mise siyaasadda ay fahantay war jawaabtii Soomaaliya Kenya saddex shuruud ay ku xirtay waxay tiri Soomaaliya koo waa inay ka laabataa daacwadii badda shirkadina waa inay heshiiska uga baxdaa ta saddexaadna waa inay shirkadii u sheegtaa inay biyaha lahayn war dawladda Kenya jibooyinka anaa iska lama iska dhaada waxaan maqli jiray baroorta orgaga ka weyn muga muraadka Kenya inuu badda yahay aad aan u fahmay war gudoomiyaha ururka sawirada war saxaafadeed buu soo saaray wuxuu yiri dawladda Soomaaliya meeshay taalla ayadaa isdhigtay weligeedna dawladdii sawirada ka tagta dawlad sawirada wadataa ihaanaysa 46,000 oo sawir oo hubaysan baan nahay oo diyaar u ah inay dalkooda daafacaan eebago dadka mucaaradka la dhihi jiray aqligooda berigo buur iyo biyo u kala baxay war ma kuraas yeeleen korkaaga halaga dhace iga shibdhe iga dhigan
ميل صور كان وضو حسبي يدي حسن شيق يا عبد الرحمن عبد شكور وحيدهن دولة الصومالية أنكو قرب تاجنا هاي الدفاع عدلك اللبان ما هتلاقي نوحي وفيسبوك جيسا كصاغري تنت قرن كأي فكر كسياسة يدي أنكو كلا دوينا هاي لما يكلا تهاي وحن سلا يا بخوا أنك حشوها يوم ما قعور إنا شاق أو كين يلا صفت سيد وحي كين ياتي نوجا وحن ور كأي كصاغ كوبا كيد عو دمي جاله warkeen waxa lagu yiri dudun adag ninkii aan lahayn rabana dheeraadka oo been ku dhirinahay u dhimasho weeyaan war faarax macallin hadaan keenaynaa Soomaali hadlay u yiri maciidin u sawta mid wax weeyo koodi la wacay baanan gareenayne farmaajiyo huura is wacaysan isleeyahay shacab kula dagaal buu rabi yaqaad la joojiye bal maxaan sameynaa tolo wax u jiye yaabe intaasan ku soo koobayaanan si badin war waxba ma kale ogida madaxweynu meesho aad waa buruldi adiga allah waashay sida warar kuma hayn farmaajiya biyeera iswaay oo iswaafaqay biyeerana wuxuu doonayaa ciidankiisu inuu hawsha sii wado farmaajana inuu badiira oo xaq leeyahay warka dhama aad la rafanaysay madaxweynaha burundi inuu ciidankiisu Soomaaliya sii joogu rabamay u aha war xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada saaki ballami warbaahintii kadibna xafiiskii warfaafinta ee ra'iisul wasaaraha ayaa u gambiyay la yiri war saciid qarafaan iyo abdullahi daahir oo ay waxa xabadka laamiga loo dhigo korkooda ciidanka ku diray arya anagu wariye iyo war koora badanaan banacay mudan koora la mariye igal horta waxaad sheegaysaa waxaan idin iri maanta khashani dhashay marakta loo joogay ayaa loo maqaar saaray dibiga maadeyse maya ki yiraahdeen mashruu waana baa qorane in horteena lagu maalo oo nare magowsiinin madaxweyn aan ugu daray meendisayaane umidooba danihiin waad mahadinaysaan umidooba ilaa yah noolaataan nala ku waday waan diidnay war kale ma noohaysa waan gaariye wuxuu yiri nin wax diidayoon hayn wax kaloo ka doorbido wuxuu doonayaan jirin marka wiilkaan warkiisa noo qabannina nuga badan in Kenya maashoon fiirsan ma yaal rabaa ha tiri war hasha maandag yaan ku hormaal la aan midowno yiri war hoobana nin ku dhumadaana hortaana baliga maaraw wandii oo ku gadaana taas iyo diblaha war shacabka shabeelada dhahay waxay dheen shabaabka canshuurta naga qaaday waa laba laabeen ayaku xeyo wal macaawisleeda u taageeri waayeen muga laaba ariga dadka dhaba la rabaa inay difaac wada galaan hadii kale wax horobaya ma jiraan war ma ciidanka mushaarkooda la siday ayaga difaaciye war yaa anagu ciidanka mushaarkiisa baan cunna maxaa naga rabtaa war ciidanka mushaarkiisa waa la siinaya shaqo yeesho afaraadaga saxan ay galeen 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 ay gale